السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تدمان ويدي السلامي ماذا الصومالي ملك الجوكتا وغوذي إلى الجركة ها وإنكو بوريني صعودك يبيها بدن إنا عظمات كذا كفكرتت ما أنت واحد ربا إنا نكلو ويهيو نسكشون ثري إلا تاونكا نسكو دي إن شاء الله تعالى marka waan naga isku ogeyn hadaan mar hada dikaris kor iyo kaliya xanuun wadna xanuun cholesterol iyo cudurrada runtii dibka badan aad qabtid waa inaad lugaysid waan naga isku ogeyn lugtu waa caafimaad nabigaada suubani sallallahu alayhi wa sallam asxaabtiisa lugayn jiray nabigaada suubani sallallahu alayhi wa sallam exercise suubin jiray wa aisha radiyallahu anha waxa xusuustaan suu'u ordi jiray تلك بتلك مركا ماشي أنا يروبين ولا غير هذا مركا وين عادي هذه سيلة لازم مركا اللي وين يسوع تلفون كذا عادي هذا إلى اللي سيد على قربة أخبر عنك سنة سوجود مركا نيروبين هذا سكوب صوت هاي وين عادي هذه سيلة لازم هذا وحوي برتا حبت كوي ساري هاي وحودرن كو موتو بايك ودان أو بي بي كده ودان kuwaas ugu daran kuwaas uma iska eegaysa adiga dadkan kale oo caadiga ah wax weyn ku geysanayaan ma laha marka dadka ugu daran waxa weeye waa dadkaas marka waxaan halkan markaan yimid waxaan arkay arrimo aad u badan runtii oo ku saabsan xagga caafimaadka dad waxaa jira keliya xanuun qaba sidiidoo kale oo meeshaan ayagoon dhaqitaan gaarin dhaqitaan lagu bilaabay dhowr gabdhood oo lambarkay tiktoka adoonkii allah ciwaanka ka soo helay yay soo wacay mar waxay tiri anigoo markaas uur ah ayaa leedahay keliyahaadu way istaageen marka waxaan tagay cusbitaalka waa liiga fooliyii waa dhalay kaba dhaqitaanka laigu bilaabay marka dhaqitaankii markii laigu bilaabay oo ilaa lix bilood la wada ayaa lagu yiri keliyahaad hadda waxay marayaan 7-20 GFR waa 7-20 ay marayaan stage 4 saas awgeed walaw hadda marka waa laiga joojiyey in laiga dhaqo walaa aad baan ugu xumaaday gabadhaas ayada marka haddii hadda waxaan kuu sheegay adigu haddaa nairobi joogto ama afrika joogto lagu yidhahdo keliyahaad waa dhaceen waa inaa aadid dhakhtar labaad ama dhakhtar saddexaad aad ma taqaanaa iska fiirisid oo tiraahda bal g f r keeda xaguu maraya filtration rateka oo qofka keliyaha markay xanuunayaan lagu cabiro dhakhtarka misay marayaan stagekii farya maraya waa inaad dhahdid hadduu markaas ku yidhaahdo dee keliyahaada 10 waa ka hooseeyaan 10 markaas iyadaa dee dhaqitaan waa u baahan tahay laakiin 10 waxay ka koreeya weli waa lala xarbin karaa hadda gabadhaan dad barkiisa waxaa jira 15 lagu bilaabo meeshaan gabadhaan halkiisa 7-20 ay maraysa waa lagu bilaabo marka dhakhtariinta meeshaan runtii aad baan uma dugudigaya maraykanka yurubta ani halkaas aan ka imid hadda waxaa waaye qofka 9 nin amerikaan ahoo aad u daawan jiray 9 buu kasoo kiciyey markii ugu dambeysay wuxuu marayay 32 markaa keliya waxaan u baahan yihiin biyo badanoo cabjid cusbo iyo saliid iyo sokor qaxwo iyo spinach iyo caano iyo yaanyo iyo waxyaalaha potassium ku badan iska joojisid markaa proteinka faraha badan iska yarahaysid sida hilibka oo kale oo aad u culin dee hilibka waa loo baahan yahay jirkaada u baahan yahay laakiin aadan badsanin marka keliyahaada kore ay usoo kacayaan marka isku dayin weligaa inaad dhakhtarka islamarkiiba hadalkiisa heshid oo dhahdid anigu keliyahaydu waa dhaceen waa la dhaqayaa adoo second opinion ina haysan wiil kale waxaa jira laftiisa halkan aniga xagga markaan joogay london iigu yimid oo gurigeyda ila soo degay wiilkaas isaga ah labada keliya waa dhaceen aan lagu yiri marka
mashiimiya lagu soo rakibay Nairobi uu joogay Nairobi abaar dhowr sano joogay marka ninkii markuu noo yimid oo kelyaha laga dhaqay waxaan geeyay hospital kolay wiilka asaga hadda waxa uu ogyahay waxaan kala hadlo waa xaqiiq weyn nolosha dhabta la yiraahdo hospitalka markaan geeyay ninka asaga waxa lagu yiri kelyaha ayaa ka dhaqay Nairobi ha laga dhaqo dhaqa ala kula kelyaha waa laga furfuray ninka hadda maanta waa nin shaqeysanaya kelyaha waxa ma qabana la yiri waxa diiraysa waa uu waa waxa u baahan tahay inaad ilaalisid laakiin ninka asaga maanta waa nin shaqeysanaya weyn marka iska ilaali inuu yiraahdo kelyaha dhaqitaan u baahan yihiin sida uu dhaqsaha badan iska ilaali marka Nairobi aad arkaysaan subax kasta waa la kalahayaa meesha walaalaha sharafta aad arkaysaan dadkaas waa taqa shaqo tagaya dhalinyaro wey wax kasta laga shaqeeyaa marka adiga wiilka soomaaliga ahna saacadda waxaa laga yaabaa walaalka inaad $100 ka sugeysa $200 ka sugeysa aad tiraahdo ani walaalka ay soo biilaya aad tiraahdo laga yaabaa dadkaadna fiiri maqaayada ay ka shaqaynayaan siwijka ay ka shaqaynayaan wasaqda ay ka shaqaynayaan maqaahidaa ka shaqaynaya wax kasta ka shaqaynaya waa laga faanaya mala adigana hargeysaa joogtaa jigjiga jabuuti waa laga yaabaa inaad faanaysood leedahay waryaha ani markaan ama dameer ka shaqaynaya ama biyo dhaaminaya ama qoryo soo guraya ama mataqaana waxaasaan ka shaqaynaya shaqooyinka liibin ama kaba caseen noqonayo waryaha ani hacayni maxaa yeele walaalkay $100 ii soo diray $200 ii soo diray biri walaalka markaad dhinto ama xanuunsado afkaa istaagi marka waa laga yaaba marka haddaan ku dhaadhi oo hadduu biri aabaha dhinto walaalkaa dhinto maxaad suubini waad leedahay ilaahay joogo waa hadal iskala soo boodo ilaahay waa jooga subxaanahu watacaala laakiin wuxuu ku yiri asbaab liimaw asbaab liimaw asbaab baa lagaa rabaa asbaab adoon la imaanin meeshaad anigu iska fadhiya irsaaqaan helaya ma jirto waa inaa asbaab liimaadid wey marka hadda walaalkaa $100 intuu kuu soo dirayo ka faa'iidayso oo becsharo bilaabo oo dhaqdhaqaaq oo waxuun suubi sidii dadkaana u dhaqdhaqaaqayaan meeshaan weliba subaxdii hore hadaan idinma soo kaliyin hadda hal saac wax yaraa ka dhiman subaxdii hore waxaad moodaa meesha mudaaharaad miyaa ka dhacay kubilaysa mudaaharaad miyaa ka dhacay sii dadka ay u socdaan keliya markaan ilaa waakas waa laisdabahayaa waxaad ka daalaysa ma aha marka walaalkay walaashay fadhiga ka gacan kuleya anigu dhalinyar haddaa tahay fadhiga ka gacan allah subxaanahu watacaala tala saaro xooggaada maal nabiga sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alyadu culya khayru min alyadi sufla gacanta sarraysa waxay markasta ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa oo tuugsanayso oo wax iidiiba ku hayso marka waa inaa fadhiga ka kacda walaalkii hadiin kugu mar dhahaas oo iisoo qor waxaa jirta dahaya ninkan waa xaasid oo biilkuu naga jarayaa iyo waxaas guriyay war biilka ani kaama jaraya laakiin biilka dab uu istaagi doono waxaan kuleeyahay hadda is-ilaali oo hadda fadhiga ka kac oo wax qabso oo ku xisaabta ninkan walaalka oo maraykanka jira inuu xanuunsan doono inuu dhiban doono inuu gabaabi doono inuu kuu diidi doonoba kuu diidi doono qaarkooda waxaa laga yaabaa inay markay hargeysa joogaan ama xamar jigidii jabuuti hargeysa Nairobi waxaa guriga walaalkooda ku jiraan guriga walaalkiisu ku jira wuxuu leeyahay ani walaalkay gurigiisa ku jira alxamdulilah haye walaalka biri waaba laga yaabaa si wadaadiisa inay ku tashadaan ilan anigu waad ogtaha dadku waxaan ku booriyaa guryaha africa la soo gado oo gurigaas ma taqaana cunugu maraykanka ku dhashay gurigaas u gato waan dhahaa biri waxaa laga yaabaa inuu ku yira guriga u baahanahay haye xagee degi marka caruur aad dhashi hobles hata waxa maysa maxaad xagee degi guri aad walaalkale isku halaynaysa marka wax ha isku halaynin aan kuleyay anigana ha isku halaynin waxaan sheekadaan isku halaynta soomaalidu waa ku baabacday ma fahanta marka ani waxaan kuleyay war fadhiga ka kaco walaalkay cidnaa isku halaynin fadhiga ka kac marka kulle ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh ummaddayda soomaaliya aad baan u jeclahay runtu wax badan baan ku buuriya oo horumar baan la rabaa wanaagaan la rabaa marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad asbaabta liimaadid ood socotid hadda aniga alxamdulilah waad arkaysaan sectiontrii aan kasoo lugeeyey oon hadda kasoo bilaabay marka maanta waxaan rabaa ilaa taamka inaan ku tago hadda ii suurto gasho marka
ماشي عدد بكيس وحلقيها وعشال يا مرسو لوي بس يدري إلا ماشي معايا بيت المال بيت المال ما كمل دير معها أحسوا ما دير معها مركا مركا تصور السنة وأنسان خوش شغوين أدي أدي سيلة تلفون كاد إلى لست لبعض قال إكتت ولي بخاصة تندتك بي بي دوتة ضفة كاسينة وين أدي أدي سيلة ماشي أنا يربي هذا إنك سوى الحمد لله وعيكون في عانتها إنك توقع مركي لقبته إن دات كورو ما يسكو تقيا حتى كي ولا الكيسة داقا حيني يا ماشا مجرتا وقبي الهبل إي ولا الكيوا إن عدير كيوا مجرتا ماشا كي ولا الكيسة يا سوق قباني ودا هي مويزي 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 سوق قبتا هل مرة لسوق قباني داقا حلو الدنيا مركان وحيالها دات كان إن بتقريد كوب بيعرين واحد ودواكا ساس لوك الحمالين يولك الأردي محيي لي لو ما هي لنا يورنيكا دمبيلها إيه أما قبيل أما إنادير أما صاحب أما ولال لو ما هي لي واحد وحوي وفكان غلط كم قالي غلط سقوا إن لقي جازي واحد مكا جود أهان التسكو إيه سمالها مركا إن شاء الله تعالى أنت سبسوكو بيا فيديو إنه عادو دير مرة بي مكان ودعوه إلى سبحانه وتعالى ومدينة الصومالية وقال برعادها الله يسمى ريو دلكينا لها يجيو أمري بير إبادة صوب المروع أن الله نوض السيادة مانتين وحنو صنع نونك الله قاعدة وكو عظماتك من عظماتك لو زيادة عظماتك وشيء ومه بسم الله شرفت له مركا قلتك غربها الجوغو وهم أدي يا مركز ورعالو نفت هذا كورقب نفت هذا كورقب وإن لنفسك عليك حق أبدا مركز نفت هذا حق بيك ولا حق إذا سوي النبي صلى الله عليه وسلم هذا أبتين هنيو ذاتك إسك أردي وشغيني إسك ورق بين هنجري آخر قدام المحاد عاي ديكارك مركو أقول عاي كب بعدين هدان عن شغال إسك السيغو دي وهذا نفسي مركو قدام اللبطة كون اللبطان كي كو يتوان سمع ديكارك هاي اللبطة كون اللبطان كمالي لك اللي هذا مرة دقيتان اللي قلية مرة دوك اللي تعمل قليسا مركان تاس ودد عصايدا كدقية عني قاعد صومري كو خساري كو رفادي دبدا نقص وجاري انت صاد الحمد لله سقط قاري وحنا كان بالله وعظمات كذا كو رسو كعيو الحمد لله سكرت ايق بحد سكر نيك خب هورت ما دي كربان سكر ما ايق ما بيحي كر سكر وكا بيحي كرت هاي لكن هذا ليزي كنين اسكو على اينيسا كنين بيزا اسكو على اينيسا مركان انك سو سكرت ايق بحد كولستر ايق بحد جاست ايق بحد وني ايق بكسودي الحمد لله مرك هذا واحد فوكس كسارة دي كر كاس كنترول كيسة إيو كليه من المنطقة أنا أما ما يشود إيه جوجان أما وحير كور يوسوك عام هذا وحير يكور يوسوك عام حير يكور يوسوك هذا وحير مريان صدق جي إفارك يا مريان بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.